sharaf bay noo tahay inaynu saaka wada joogno degmada Danguryo. Xaqiiqdii tababarkan ama kulankan aan isugu nimin mas'uuliyadiisa iyo ahmiyadiisa waxaad ku dareemaysaa tiimka ballaaran ee wasaaradda ka socda ee saaka idin la jooga. Waxaan doonaynaa marka mar haddii kulankii lagaga hadlayo la qabsiga isbeddelka cimilada, cimiladii inay isbedbedelayso oo isu soo bedeshay wax xaqiiqiyadu waa la ogsoon yahay. Laakiin waxaa la rabaa in lala qabsado oo laga hortago wixii isbeddelkeedii inay isbedelaan ka qayb qaadanayana la joojiyo, wixii inay sideedii hore ku socoto ka qayb qaadanayana la badiyo. Marka la yiraahdo isbeddelka cimiladu inuu dhacay 20 sano ka hor baa Danguryo aanu waa joog jiray oo aaggan halkan hoteelku ka dhisan yahay ilaa dhinaca shimaal ceelkii dhagaxyacad la dhihi jiray. Saddexda bilood oo xagaaga aan joogo roobka daa isagoo biyuhu iyagoo fadhiyaan baan ka noqon jiray. Maantana xaaladda waa dareemaynaa oo gogan iyo kuwii horeba ha soo yaraadeen wax yar ha la helo. Taasaa waxaa tusaale cad kuugu filan inuu dhacay isbeddel cimilo. Isbeddelka cimilo darteed baan marka waxa la rabaa oo la doonayaa wixii ka qayb qaadan lahaa in xaalufkii dhaco, roobkii yaraado, roobkii markuu yimaado daadad yimaadaan inaan ka hortagno. Waxyaabaha inta badan tusaale ahaan loogu soo qaato tusaalaha noola dhirta la jarayo, meeshii geed laga jari lahaa in geed la beero, haddii geed la jarana laba geed la beero. Magaaladu cagaar bay noqon lahayd, waddankuna cagaar buu noqon lahaa, si fiicanna looma tabeen in abaar badan ay ka jirto waddan. Taas waynu ku dhiirigelinaynaa inaad waxa weeye dhir beerista beertaan oo badisaan. Magaalooyin kale waa ka nasiib badan tihiin oo nurserigii baa idin yaalla u soo jeesta oo magaaladana cagaariya dhirtana ku beera. Fariin baa laydin farayaayo tababarkan, fariin baa laydinku gudbinayaa. Fariintaas waxaa laydinka doonayaa inaanay idinka keliya idinku ekaan, magaalooyinkii iyo deegaanadii aad ka timaadeen aad gaarsiisaan, cid walbo aad u tagtaanna aad fariintii gaarsiisaan. Deegaankeenni idinku inaad dhowrataan, deegaanku qofku isagaa iska leh. Deegaankan haddaanu isagu lahaynna maanta hadduu ku nool yahay berri kuma noolaan karayo, inuu iskaga tago ama iskaga haajiray noqonaysaa. Deegaankii sidii aan ku noolaysan lahayn, xaalufku uga ilaalshan lahayn, waa inaan dambe dhirtan yararkaa oo la jarayo geed quwaxa loo ilaalin lahaa, mas-uuliyad laysaga saari lahaa, sidaa haddaba ugu ammaanantihiinna aad meesha uga sii wadi lahaydeen. Sidoo kale duurjoogtii iyadana mas-uuliyad layska saaro oo aan la baabi'in, iyadoo baahi iyo gaajo midna aan loo dilayn. Yaa inta badan waxaa loo dilaa faakihaysi iyo xanuun iyo waxaan jirin beena. Marka taasna in iyadana mas-uuliyad layska saaro, deegaankeenni aynu inagu ilaashanno. Marka la beero beerta, dhirta la beero oo si fiican loo beero ay soo baxdana, isbeddelkeeda halkaasaa laga dareemayaa. Waxyaabaha inta badan hadda ka qayb qaata nabaadguurka iyo xaalufinta waxaa ka mid ah, waxaan u badannahay oo ku xeeran magaalada waxa weeye waa reer guuraa, reer baadiya. Markii meel yar roobkadu ama naqyar ka soo baxo, waagii hore hadda waxa weeye caadi baa loo guuri jiray, laakiin hadda gawaari baa lagu guuraa. Gawaaridu waxay keentay meel aan waddo ahayn oo dhuldaaqsimeed ah oo roobkii ka soo bixi lahaa, oo roobkii ku da'ay ee ka soo bixi lahaa dhuldaaqsimeedkii inuu taayirkii la mariyo. Taasna iyadana fariintaas inaa gaarsiisaan dadka, waddadii keliya oo jirta in la maro, laakiin waddooyin cusub oo kale aan la samayn, siiba si gaarana mas-uuliyad laysaga saarimo dhuldaaqsimeedyada. Intaasaa kulankeenu ku saabsan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad waxa weeye tiimka tababarka gudbin doona haddii ilaahay idinkuna aad sii gudbisaan. Waana mahadsantihiin.